بسم الله الرحمن الرحيم سيدي عدد النوع هيد ما انت هلكن وحا كلهم كوية شي وسارة ورفاف انت قدقة قرن حسكة لحدن قوردة حرية من نمضة صوماليا يسيد اوكال شقادة قدقة وحا كميدة إلا حصول لوين يولا باتن قوردة مركي تورادة عرتة دلك جبوتي دبلوغو يقلالي دولة نمضة صوماليا ودى طبان سنة دولة شقينة ساعني كجرين Somalia kadib gudiga hawl aad iyo aad u fiican buu wada anaga oo fureynayna amarka raisul wasaaraha waxaan wasaaradaha kala kulmayney mashruucyada ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan qurxinta wajiga Soomaaliya iyo dib u soo kabashada Soomaaliya oo hadda aan dhihi karo meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa dawladnimada Soomaaliya iyo hay'adaha dawladdu awood u leeyihiin inay xarumahooda dhistaan iska wax qorsho ku dhistaan ama taageero kale oo ay Soomaaliya Soomaalida ganacsatadeeda ama adduunka ka helin ku dhistaan waxaanu maanta daawanay xarun aad u qurxan oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo soo bandhigtay mashruucyada ay doonayso inay kaga qayb qaadato weynaynta xuska lixdan guurada oo dhisaysa mashruuc badan ay dhiseyso ay ku jirto xarun VIP da airport ka Adaada International Airport oo aad u qurxan runtii aad noo qiiro gelisay sida loo design gareeyay sida ay xaruntaasi ugu qalanto xarun VIP garoonka caalamiga ah ee Adaada International Airport sidoo kale dhammaan wasaaraduhu mashruuc waaweyn oo quruxsan ayay keeneen oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka iyagoo kaashanaya wasaaradaha kale dhigooda ah ay isla yihiin maamul goboleedyada ka jira la sameynayo guddigaygu aan madaxda u ahay iyo dowladda Soomaaliya waxay qiimeyn doontaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer gobol iyo heer degmo sida ay dalka dib u dhiskiisa uga qayb qaadanayaan sida ay qurxinta wajiga Soomaaliya uga qayb qaadanayaan warbaahinta qaranka oo kaashanaysa warbaahinta kale dalka waxay soo qiimeyn doonaan magaalo kasto dalkan ku taala waxa ay ku wanaagsan tahay iyo sida maamulkeedu uga qayb qaadanayo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo haddu maamul saaqid ah oo waxba iska qaadi karin oo qashinka iska qaadi karin uu yahay daraasad noocaas ah gobolada dalka ee degmooyinka ka bilaaban doonta oo TV-ga qaranka laga soo dayn doona magaalo kasta sida ay u eegtahay maamulkeedu sida uu shaqeynayo sida ay magaaladooda u nadiifiyeen sida ay magaaladooda u dhireeyeen sida ay shacabka magaalada degan ugu adeegayaan iyo in ay u ka adeeganayaan ayaa la soo qiimeyn doonaa markaas shacabka Soomaaliyeed iyaga laftigooda waxaan leenahay dal kasta dadkiisa dhistaa dal kasta dadkiisa quruxsada dal kasta dadkiisa markii dhibaato timaado isu gurmada ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay xilligii burburka iyo wajiga xumaada ee Soomaaliyeed waa laga soo waa dhamaaday madaxda dalka hadda ka shaqeynaysa waxa looga baahan yahay inay noqoto madax dadka u taagan oo dalka u taagan oo dadnimada u taagan oo soo celinta sharafka Soomaaliyeed u taagan taas baanu qiimeyn doonaa gudigeyga warbaahinta dawladdu taas ay qiimeyn doonaa shacabka magaalo kastaan warsan doonaa madaxdoodu waxay u taagan tahay inay weli kuwo meelahaas intay dhigtaan control wax ka urursanaya inay yihiin iyo kuwa dadka wax u ururay inay yihiin aan soo ogaan doonaa de meesha uu ku shaqeeyo hortiisa in qashin yaallo iyo inay nadiif tahay ayaan soo qiimeyn doonaa madaxda maamul goboleedyada iyo gobolada dalka iyo degmooyinka dalka waa xilligii dib u dhiska waa xilligii quruxda waa xilligii sharafta Soomaaliya
dib u soo buuxsatay ee dib u soo ceshatay marka gudigaygu taas uu taagan yahay waxaan ilaa hadda ku faraxsanahay wasaaraduhu heerka ay marayaan iyo heerka ay u soo bandhigeen waxqabadkooda iyo waxa ay damacsan yihiin oo runtii aada loo dhiirigeliyey aada iyo aada baa mahadsantay.